wasaaradda macdanta biyaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u la wareegtay dhan ballaaran maxfurad biyood ay dayactir iyo dib u habaynba ku sameeyeen hay'adda Caritas iyo shirkadda Korejan oo ku taala degmada Balidhiig oo ka tirsan degmooyinka gobolka Togdheer munaasabad ballaaran oo lagu kala wareegay xafradan ama dhaamkan degmada Balidhiig oo lagu qabtay isla xaruntaasi ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha shirkadda dhistay iyo maamulka iyo duqeyda degmada Balidhiig isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi oo la wareegay mas'uuliyadda xafradan biyaha ayaa ku tilmaamay inay hay'adani waxtar culus ka geysteen bulshada deegaanka ee Balidhiig taasi oo baahi dhinaca biyaha ka dabooli jirtay buu yiri dhaamkani isuduwaha macdanta iyo biyaha mudane Rashiid ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay dowrka muhiimka ah ee uu dhaamkani u leeyahay waraabka dadka iyo xoolaha bulshada deegaanka ee Balidhiig wuxuuna sheegay in boqolkiiba ka tan uu kaafiyo noloshooda gaar ahaan xilliyada xagaaga waxaana ugu mahadceeyay hay'adan iyo dhistay mashruucani xafradan ama dhaamkan Balidhiig goobadkiisu dhan yahay kilometir barkii oo isla wareega ayaa waxa uu door firfircoon ka qaataa biyo qabadka iyo waraabka bulshada ku dhowdhow deegaanka Balidhiig waxaana dayactir iyo dhoobaqaad lagu sameeyay gudaha ama sagxadda dhaamkani kanaalada iyo barkadaha xooluhu ka cabaan dayr lagu xidhay iyo weliba taangiyo kaydka biyaha oo lagu daray ismihiisa injineer Saleban Maxamed Cali oo injineer ka dhishay isla markaana ka socday shirkadda Korejan ee hawshan wada ayaa ku tilmaamay hawl aad u ballaaran oo ay ka fuliyeen deegaankani Balidhiig taliyaha ciidanka booliska ee degmada Balidhiig Maxamed Mahdi iyo Sheikh Xasan oo muusiya duqey kale oo ka hadlay sheekh xafladani ayaa dhamaantood soo dhaweeyay dhawaaqadka iyo waliba dib u hagaajinta lagu sameeyay dhaamkan ama xafradan gudaha degmada Balidhiig xafradan ama dhaamkan ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha farakutiriska ee muhiimka ah ee ku yaala degmada Balidhiig Cabsaaq Faarax Cabdullaahi Cabsaaq Nakruma Caynaba News